بسم الله الرحمن الرحيم. عروضة سومالي اكونوميك فورن وحين ما انت كسو بلدقة انا كدار سلام خان الاديقية وصفوب وهرلي اديقية دا وحا وهرلي اديق عصرقة لاتشان قادة يا قناسق عصرقة ايو اديقية دا خلايا عصرقية دا واديق الله يقانو ايميل قلي اديق ايميل قلي واديق وصفوب ونكسو كرديني اديقية دي هروب انشغي بانقبو واديق كنتي كتوابية باهيها معميلك سلامر كان مال جريت أوف ليبيا رينا يا تذكر دوني إلا مال جريت بنجو مال جريت هذه جاس أوف ك دوني يا أوف كبروس أسكاري سنة يا أمبا ك كدورنا يا أب ك دوي سقو دوي جري يا بكيسة دوتنا هلك كضل بنا يا وجاي قسالة أمبا تلاقة أمبا موبيل أمبا فنيتشر أمبا وحدة لالي وتي كتيرة أب كاس وقف ضل بنا يا isla markaana lagu geeyay halkiisa uu joogo delivery-gana ay sameeyayso shirkadda dhaweeyo xafiiskiisa lagu geeyin kara waxa lagu geeyin kara gurigiisa kolba sidoo qofku doorto waana adeeg isla markaa warantii qofku heli karo wixii uu dalbaday productiga uu doorto adeegasi waxa uu runtii wax ka taraya wixii loo yaqaan access to finance ka oo dadkii maalgashiga u baahnaaba si fudud u helayo maalgashiga oo electronic-ga oo degdegsiimo leh oo waqti badan runtii aan laga qaadin muddo kooban lagu geeyay adeegii uu baahay adeegyada kale ee bangigu bixiyay ee isla carwadan aan ku soo bandhigayno waxa kamid ah adeega mudaharabada oo ah qaab lagu maalgeliyo ganacsadada ee hal abuurka ganacsi leh laakiin aan dhaqaale u hayn waa korna lagu soo qaadayo fikradaha hal abuur ee ganacsiga hayaan isla markaana lagu maalgeliyo waxay doonayaan kadib uu bangigu qiimeyn ku sameeyo ee mashruuc oo inuu yahay mashruuc runtii feasible oo la maalgashan karo een adeega saddexaad ee ku soo madhigna carruurta waa adeega mushaarakada waana nooc kamid ah ee ganacsiyada ee maalgashiyada bangigu sameeyo ganacsada uu soo bandhigo waana noocyada ugu muhiimsan ee bangiga Islaamiga bixiyaan maadaama kumbiyo fara badan ay suuq hayaan ee dalabna ay leeyihiin laakiin aanay wada kafeyn karin macaamiishooda sababo dhaqaale dartood bangigu wuxuu u soo bandhigayaa inuu maalgelin karo inuu maalgashi qayb ka noqon karo ganacsigooda oo mushaarik la noqon karo isla markaana uu wax ka tari karo mashaariicda iyo dalabyada ay hayaan si ay uga jawaabaan inaan san ku soo ururin lahaa oo maasantiin.